hogaminayo iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo soo dhaweeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii quruxda badnayd oo dowladnimada iyo mas-uuliyadda iyo sharafta ku jirtay. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sida la sheegay, waxaan u nimid shirkii madasha wadatashiga qaranka oo loogu talagalay in arrimaha hadda jira looga hadlo. Idinkana waan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta. Insha allah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in uu shirkana noo furmo, khayrna uu ku furmo, khayrna ku dhammaado. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna duruufaha ay ku jiraan iyo xaaladaha adagoo abaarta iyo amniga iyo culayska shabaabka looga hadli doono, waana jecelnahay in ilaahay idinkiis xal loo helo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa dhowahay waxaan kaga mahadcelinayaa mar labaad soo dhaweynta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.